isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka saaxil dr axmed xaaji ismaaciil axmed nooce oo ka warbixinaya bisha carafo xoolaha ka dhoofi doona maxjarada ku yaalla magaalada berbere ee lagu caafimaadiyo xoolaha ayaa waxa uu isuduwuhu sheegay in sannadkan xoolaha loo iibgeyn doono sacuudi arabiya ilaa qiyaastii ee ka dhoofi doona saddexda maxjar ee ku yaalla magaalada berbere in lagu qiyaasi karo ilaa 1,400,000 oo neef isuduwu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay shaqaalaha ka shaqeeya maxjarada ku yaalla magaalada berbere inay yihiin dhallinyaradii ka soo baxday jaamacadaha ku yaalla somalilan iyo iskuulka stvs ee ku yaalla magaalada sheekh waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantihiin saxaafadda ee somalilan oo halkan maanta igu soo booqatay iyagoo baryahanba u dheg taagiyay xoolahan badan ee soconaya kaaga warramo waxa weeyaan xilligan ku jira waa xilligii carafada waana mooshinka xoolaha ugu badnaa ay naga dhoofaan somalilan iyo soomaaliya oo dhanba marka ku-talagalka horta wuxuu yahay million ilaa 1,400,000 in la dhoofiyo oo xoolihii xashka ah ilaa imika marka muddada aynu shaqaynaynay marka aleego oo muddo yaroo koobana 12-ka bisha 7-aad ba xooluhu saan u bilaabmeen xoolihii carafadu inkastoo bishii rabadaan aynu 3 markabi u haadirnay haddana guud ahaan xoolaha inaga dhoofay ilaa imika marka laysku geeya waa 500,000 marka maca xoolaha wixii yamantiga loo eego ilaa 500,000 ilaa 500,000 ayay inaga dhoofay insha allahu 2 usbuuc meelaha saaray kutalgalka inta hadhay waxaan rajaynaynaa inay 3 maxjar waa maxjarada ugu waaweyn ee ku yaalla berbere sacuudi imaaraatis berbere united carantine iyo berbere national inay xoolaha la dalbaday ay buuxiyaan ayaan rajaynaa insha allah haddii aan kaaga warramo waxa weyaan shaqadan ugu ballaaran ee maxjarada waxa ayaa dhakhaatiirta somalilan ee ka soo kala baxday jaamacadaha burco hargeysa iskuulka sheekh s t v s iyo jaamacadaha brifetka oo iyagana imika niman fitinary ka soo baxaan taa la-aanteedna waxa laga yaabay inaynaan helayn ma dhakhaatiir fara badan oo xoolaha ka shaqeysa laakiin imika waxaynu haysanaa dhakhaatiir fara badan oo xoolaha caafimaadkooda sugta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka somalilan iyo gudoomiyaha gobolka saaxil ayaa kontainer isugu jira dawoon iyo qalab caafimaad kala wareega camuud foundation kontainerkan isugu jira dawooyinka iyo qalabka caafimaad ayaa waxaa loogu talagalay gobollada saaxil todheer sool sanaag gudoomiyaha qaaradda afrika ee camuud foundation ayaa ka warbixiyey qalabkan ay ku wareejinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaha gobolka saaxil maanta waxaan taagannahay dekedii berbera oo aan hadda ugu wareejinayno isbitaalada aan soo tiriyey regionskaasi ama gobolladaasi container agab caafimaad ah oo ay markhaatina ka noqon doonaan madaxda wasaaradda caafimaadka ee halkan taagan iyo weliba madaxda gobolka saaxil oo halkan nala joogta waxaana u gudoomi doona runtii oon ku wareejin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo maanta nala taagan hadda goobtan aan joogno containerkan maayna container kale dawihiina u yaallaa oo isla iyagu ay bixiyeen camuud foundation runtii waxaan ugu hambalyay inaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo maxaan ku idhaha gargaarka aad ummaddiina la garab taagan tihiin maaha daawo oo keliya wax fara badan baad bixisaan oon ognahay maxaan ku idhaha raashinada ayaad bixisaan oo maxaan ku dhaha ka gobolkaygana xitaa meelo badan ka qayb qaadateen oo maxaa ku dhaha abaarihii iyo maxaa ku dhaha duufaantii cycloontii gurmadkaad ka gasheen baan ogeyn runtii agabkan hadda ay keeneenna ay tahay uu yahay agab runtii waxyaabaha cusbitaalada loogu baahi badan yahay ah waan waxaan ognahay cusbitaaladeennu iminka way xaalad bay ka soo baxayaan runtii xaaladda ay ugu soo baxayaan iminka waxa weeyaan xaalad runtii ifafaalo iyo didiilo mudan dadaalkan iminka camuud foundation ay wasaaradda ka caawinaysa wuxuu ka mid yahay dadaalada ay ugu jirta wasaaraddu inay cusbitaalada dalka ku soo noolayso wasaaradda caafimaadka somalilan cabdinaasir cumar yare ayaa isaguna camuud foundation uga mahadnaqay dawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ee ku wareejisay wasaaradda caafimaadka weeyaan sida camuud foundation oo kale inay markay agabka ay keenaan ay sidan oo kale ay ku wareejiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo meeshii laga lahaa wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay damaanad qaadaysaa runtii in meeshii loogu talagalay agabka la keenay la gaadhsiiyo ciddii mas-uulka adeega goobtaa ka jira ka mas-uulkaa sida isduwayaasha oo kalena sidan oo kale loo casuumo la weyneeyo waxaanu damaanad qaadaynaa inaanu agabka iyo daawooyinkaas ay gaadhaan sida maantaba ay u gaadhi doonaan insha allahu halkii loogu talagalay warignir star tv berbera